wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Abshir Umar Jaamac ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay wafdi hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland soo dhaweynta kadib wasiir Abshir Umar Jaamac iyo digiisa dalka Finland Beke Haavisto ayaa ka wada hadlay arrimaha qusaya xiriirka diblomaasiyadeed ee kan iskaashi u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo Finland wasiir Abshir Jaamac oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha ayaa ka warbixiyay muhiimadda ay leedahay in wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland uu booqasho ku yimaado magaalada Muqdisho wafdigan Finland hore u fiisay Finland way inoo joogtay een safaaradna een jacna wakiil bayna ku leeyihiin mashaariic badan oo ay ka shaqeeyaan oo ina ka caawiyaan way jirtaa wafdigan muhiimad gaar ah u leeyahay in wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Finland uu soo booqdo Soomaaliya taasi waxay sii xoojinaysaa iskaashiga ka dhexeeya inaga iyo dawladda Finland marka muhiimad gaar ah ay leedahay inuu maanta in soo booqdo la kulmo qayb ka mid ah dawladdeena la kulmo qayb ka mid ah een hay'adaha kale to in la shaqeeyo marka aad bay muhiimad u leedahay een saaxiibada Finland hore way inoo joogeen een intooda badan way joogaysaa wax cid hadda inoo ku cusub waxa weeye wasiirka arrimaha dibadda een arrimaha aad hadashay la xiriira xagga caawinta dhinaca amniga iyo dhinaca caafimaadka dhinaca een kobcinta heerarka een awoodeed iyo khibradeed ee hay'adaha dawladda intaba way inoo la shaqeynayeen wayna ka caawinayeen een taariikh dheer oo wada shaqeyn Finland iyo Soomaaliyana way jirtaa marka mar walba Finland saaxiib dhow ayay Soomaaliya lahayd een booqashadana macna weyn bay inoo leedahay waxaanna filaynaa ka wasaarad ahaan maadaama aadna weydiisay inay muhiimad gaar ah u leedahay si horumarinta xiriirkaas dhinaca kale wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Finland ayaa lagu wadaa in kulamo kala duwan uu la yeesho madaxda ugu sareysa dalka kulamada wasiirka iyo madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ayaa noqon doona sida la sheegay kuwa xoogga lagu saaro arrimaha xiriirka iskaashiga ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab si kastaba booqashada wasiir Beke ayaa imaaneysa iyadoo saddexdii maalmood ee ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho ku shirayeen wafuudka kala socotay dalalka Kenya, Djibouti iyo Ethiopia kuwaasi oo madaxda dawladda federaalka kala hadlayay wajiga labaad howlgallada la filayo inay ka bilowdaan qaybo ka mid ah gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. بلند على القائم الثاني على طريقة فان باستن وهذه جول هذه اختيرة وهذه جول دياغو كوستا اللي هي لعنة سلفادور شيء كبير السلسال halkani waa istaadiyaha Lusail ciyaaraha koobka qaramada kubada cagta adduunka haddana gool kulaadka ciyaartoyga Abdulhani bay soo diyaarinaya oo la laaga fursad ee goolato shay kubir kala soo ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkada Somtel adigoo isticmaalaya hal eber laba Somtel caalami